مسؤولين تمامل كقبل كتودري ولني يعني سدويا شكل الدوين قبل كتودري وحي قدر لعجادة وقاري سديد يسدن مليون أو شلين كسمالي لان ايكو ريتيان آبها دلي سدح عرورة وديغان كاردقح دير اي قبل كتودرو كقورا عاي انن حسكي سوانو دمين ديغدن لعجادة اسكسو روريا شقالها دولد كل الدوين قبل كتودري كهول قل وزارة ده قبل كتودر اي لوغو تلقلين لغو عاويا آبهاني وقارين تبو حال كاسي كالي سلمر كاسين فافاين كبحي قدر كاني لعجادة ايكو ريتيني قويس كان عدباتدو كود عدهي يسو دوها وزارة دماريه دو قبل كتو در يسو دو كليتو يسو دوها وزارة دو حبرشدا وحان تعال هاي هل كانينا نو كوغو ريتشنو لعاق معاوما وان اصوروني هديان هاي وزارة دولة دحا قبل كتو در نكا اي عدباتدو كود عدهي اي المها ير لقيت ديلي سون كا بلديق ايريا صدح عروتا خاصو كدلتي شركيني hore ee isniintii hore aynu halkan ku qabannay oo gudoomiyadna soo jeedisay reerka walaalaheena ee ay ku dhacday dhibaato inaynu u fidino sadaqadeena u fidino oo isu saaro hadii aanu hay shaqaalaha wasaaradaha dawladda dhexe ee gobolka Togdheer runtii yana aan aad ugu mahadcelinayna shaqaalihi dawladda gobolka Togdheer oo isxilqaamay dareemay inay la damqadaan qoyska ay dhibaatoodu ku timi kaalmo iyo gacan ay ka geystaan iyagana aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa ma buurna waxa aanu soo urunay laakiin macnaha ay xambaarsan tahay ayaa buuran oo ah in ay reer Togdheer noqdaan dad isku diira isku jir ah isu damqada marka ay cid dhibaato ku timaado taa weeye fariinta aanu halkan maanta ka gudbinaynaa geesta kale waxa halkaas ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi waana uga mahadnaqay shaqalaha dawladda kala duwan ee gobolka Togdheer qaabka isugu xilqaameen abaahan dhibaateysan waana halkaas si rasmi ah ku wareejiyay deeqdaasi lacageed ee runtii maanta waxa gobol ahaan sharaf weyn inoo ah inaynu halkan ku gudoosino ninka la yiraahdo Farax Maxamed ninkaas oo runtii muddo haatan laga joogo biliyo xogay ay dhibaato ku qabsatay tuulada la yiraahdo Agxdheer halkaas oo saddex caruur ah oo uu dhalay lagu gowracay oo uu ku gowracay nin xiskiisu aanu dhameyn arintaas uu reerka waxay soo gaarsiisay iyada gobolkaba waxay soo gaarsiisay runtii naxdin bay ku ahayd waxay ahayd arin aan horo u dhicin cid kasta way ka xumaatay marka hore waxaan leeyahay in ninka ilaahay iyo uridiisi iyo faamiligiisiiba inuu maaragtay ilaahay ka siiyo cawl khayr qaba samiriyay iman qaataan arintaas markay timi waxaan garanay gobol ahaan in aynu qoyska waad fahmi kartaa dhibaato markay dadka ku timaado qofku noloshii hore uu ku jiray lama qabsan karo xataa waxay odayaashu nooga warrameen in deer nin xoolihiisi iyo gurigiisi jooga buu ahaa inay ku adkaatay isaga iyo xaaskiisiba inay sii joogi karaan meesha ay dhibaatoodu ku dhacday oo qalbigoodu aanu siinayn sida daraadeed waxa loo baahday in nolol cusub reerkii loo sameeyo oo ay bal ku ilaawaan dhibaatada iyo problemkii ka dhacay waxaana laga codsaday inaynu wixii caawimo ah aan maartay ka qayb qaadano maanta waxaan halkan ku gudoonsiinaynaa lacag dhan 8.3 million oo u dhiganta 4,000 dhowr boqol oo dollar ugu dambeyn xubno ka mid ah ehelada aabba Axmed Faarax Maxamed ayaa uga mahadnaqay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer deeqdaasi ay soo gaarsiiyeen burcadii la arki jirtay ee oran jirtay kubadda lagama badin burco wataa inta weelisana waa bacoodun burco waxaan anigu ku booriyaa iyo dadka muuminiinta iyo muslimiinta bay isu daqada ninkaasi waa nin dhalinyaro ah gurigu afar qof kaga tegey saddex ka mid oo gowracan baan ugu dhimay meesha waana saddexina ninkii gowracayna waa ninkii cid ugu xeeyay waa walaalkii ruba waa qisa aad u yaabo maaragtay fajac keentay waa nin calool wacan waa gabadh calool wacan way miyir qabaan talaahan waxaan ku gaarnay inaanan meesha ku noolay inaanu nolol kale la raadino idinkuna waxay aqabateen iyo wixii la qaban doono boo waanu idinka mahadnaqaynaa idinkaa raganimada leh idinkaa tacabka leh dowladda dhammaanteedna waanu ka sugaynaa waxa ay qaban doonto malaanaas weyn waa diinta way daawan doonaa bay la tahayde
ودعينا مانتا دمان رجع يسوع يمي قابط مذحدة وبرس أبوك كوي وكيا هاي يا يسوع ياشا وحن وجود عيننا إن إلى هاي الدنيا إلى آخرة باللي بانيو سيدا وشيغا يي قدومي أحبار الشادة قبل كا وحور النبي صلى الله عليه وسلم مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد واحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى المسلمين توا شرق ربو يري وهذا ما لحانه انتو انت كالأسو تشيديس مركا وحان تينا نسو كان يوضان قي مصيبة دا قرد عضي ننكا وحان رجين انان الى هاي أبال قود انقو سيو وحانا ندعين يا مدحظة وخالد بكيلو ورركفو غانا ركحورتا يستار تيفي برعو